هلا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أمام الصومالي وأنا دي السلامي بشر الصومالية ملك ستوكتين أصحاب تيدي يوتيوب وأنا دي السلامي هذا النقع صبتين تشانال كيغا كسو دوو أنا مقعي وأمام الصومالي محي هي توي وان أن محي هي توي وحان نكهدلنا وحيا بفرق كالدوان سبيشالي تبابين تا أن بلشادة سيدا خرومر لغو غاري لها أما نولوش بني أن نقل اسكو بدلي لها marka maanta waxaan programka aan ka hadlayo waxa weeyaan shan arrimood oo qof kasta oo horumar gaaray uu sameeyo aan adiguna aad u baahan tahay hadii aad sameyso noloshaada wax badan ka bedelayo. Number one, qofka dadka horumarka gaaray ama qofka horumarka rabaayo salaad subax ayuu toosaa. Wuxuu toosaa sigis ka hor. Sigis marka hor markuu tooso salaadiisa qofku tukado, sunnadiisa tukado, quraacdiisa samaysto, haddii uu exercise kareynayo exercise kareeyo, hadduu ilmo haysto ilmihiisa wuxuu diyaarsado. Sigis ayuu kacaa salaadiisa noloshiisa, hadduu cunto samaysanayo, hadduu ilmo haysto ilmaha wuxuu diyaarsanayo, hadduu maxay ahayto sigis kahor buu kaca. Marka salaad subax kahor ayuu qofka aqliga badan ee maskaxda badan ee horumarka ku fakarayay waa inaad sigis ado hurudda aan qoraxda kugu soo bixi, waa inaad sigis kahor kacdaa. Waagi horeta Soomaaliya aan joogay 5 in the morning ama 4:30 hooyooy gabdhaha toosin jiray, markaasaan ama iyagu toosi jiray, markaasaa canjeerada la duubi jiray, markaasaa wax walba la diyaari jiray. Subaxii waqtiga markii la gaaro iskuulka, ilmo dadka wixii shaqo tagayaan waa shaqo tagaan, qofkii ilmihii iskuul aadayeen quraacdiisa inta diyaaloo diyaarinta quraacdu carar jiray, ilmana quraac la-aan ma noqon jirin, qofkii qada aadayaana waa quraacan jiray, reerka wixii shaqo kale aadaya. Markaas 6 in the morning 6 subaxnimo ka hor waa inaad toosto oo sidii dadkeenii hore aad u dhaqanto. Maxay ahayd salaad subax? Waa inaad qoraxdu ku soo bixin adoo hurud. Salaad subax waqtigay doontaba ha ahaato waa inaad kacdo oo aad salaadaada cibaadadaada wax alla wixii dan oo kalood qabsanaysid, haddaad exercise karaynaysid, haddaad quraacanaysid, haddaad ilmaha wax u diyaarsanaysid, arrin siday noqotaba ha noqoto. Waana sidii aan yeeli jiray berigii aan wax baranayay Kanada. Number one, waa in aan adoo subixii aad kacdo, diintuna aad bay u sheegtahay u ammaanta salaad in la kaco waayo. Waa halka la yiraahdo risaaqada subaxii baa la qaybiya, yaa risaaq yaa fitax. Subaxii haddaad intaad ducaysato yaa risaaq yaa fitax tiraahdo diyaar noqoto, maalintaaduba halkaas ay ka bilaabanaysaa. Number one, haddaad rabto horumar inaad gaarto, subaxii waa waqt qof kasta oo horumar gaaray, waa waqtiga dhaqaatiirtu kacdo, looyarradu kacdo, dadko dhan kaco. Sigis ka horka, sigis waagu ha kuu bariyo adoo diyaar qoraxda ha kuu soo baxdo oo halkaad nolosha dantaada ugu jahaysan lahayd diyaaro. Number one, subax qof dadka horumarka gaaray subaxii bay early bay toosaan oo kalahaan early toos oo diyaar garow. Number two, dadka horumarka gaaray iyo qofka raba inuu horumar gaaro waxa uu la socdaa oo uu la saaxiibaa dadka horumaray. Waxa uu la socdaa dadka horumar. Haddaad rabto inaad business furato, waxaa lala saaxiibaa dadka hortaada business ka furtay. Haddaad rabto inaad jaamacad dhigato, jaamacadda dadka dhigtay baa lala saaxiibaa wax soo bartay ama dhiganahayo kaa koreeya. Haddaad rabto inaad caruur korsato ood hooyo noqoto, waxaa lala saaxiibaa hooyooyinka iyagu caruurtoodii soo korsaday. Haddaad rabto reer inaad yeelato, waxaa lala saaxiibaa dadka la qabo oo reeraha iska leh, sidaadoo kale u reerka dhaqanahayo reerku si wanaagsan wuxuu dhaqanahayo. Haddaad rabto inaad wax barato, waa inaad la socotaa dadka wax bartay. Moor aad waxaad rabto dadka horey u soo success gareeyay, haddaad business rabto, waa inaad dadka businesska meelka gaaray aad la socotaayo raacdaa. Haddaad rabto inaad diinta barato, waa inaad dadka diinta hortaada soo barto, diinta yaqaano aad daba orodaa. Soomaalidu wax badan waa la arkaa, qofka wuxuu samaynayo waa laga fiirsadaa, waa la gaaraa. Sidaas ayay dadku wax ku bartaan. Marka haddaba go-aanka aad gaarto iyo waxaad go-aan ku gaarto inaad gaarto, halka ay kaa jiraan aad qofka samaynayana oo soo sameeyay hortaada oo kaaga aqoonta badan la saaxiib. Maxay ahayd waxbaad ka baranaysaa
تقنيك يصيد وحوس سمي يكود ضيع محي أي طين دادالة وقارة أدو دادالة يصيد قفك قفك أضربته قفك سينا نقضى لون يرد باسك بولك ياري سوا حترة دا وحان ربا إنا نقضو قوبي براي وحان ربا إنا نقضو لبرون جيمس وحان ربا إنا نقضو مايك تاين مايك محي أي طين مايك توردن مركا وحاويان قفك أضربته إناد وح أضربته إناد قارته وإناد ملك قرته إن أتقف كاسو كلام نقطه أنا الدواجشة سدو قف كاسو هل كوكو جاري أنا الدواء أردة نمبر صدح نمبر صدح ومد إمبورتنتي مرة بتاعنا ذر مرجعتو أقرصو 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 دتك نروش وده بدلين سيكو بدلين دتك هرمك جاري سيكو كو جارين حتى أتردتو شام عدنا دقتو ما أنت meel walba technology baad oo meel walba internet laad wax ku akhrisan karta meel walba oo buug kasta aad akhrisan karta wax walba inta aad type gareysaa soo saaran karta dadka horumarka gaaray adduunka siday horumarka ku gaareen waa in aad raadsa dadka diinta bartay aad rabto diin inaad barato sida ay wax uga baareen waa inaad diinta ku barteen oo ugu fudud waa inaad raadsa aniga naftayda hadaan diinta inaan barto rabaayo raadinaya sida uu fudud oo diinta ku baran karo aan oo raba aan maxay ahaytay inaan gaaro oo diinta barto maxay ahaytay marka waxa weeyaan aan wax baro akhri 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 meesha tagtabo akhri allah kugu dhaarta wax akhris hadaad barato maskaxdaada maskaxdaan ahayn oo ka weyn baad helaysaa dadka wax bartay waxbay akhristaan aqligooda aqli ka badan bay raadsadaan maxaa la akhrinayaa waa maskaxda dadka aqliga iyo horumarka la aruuriyo marka maxay ahaytay hadaad rabto inaad horumar gaarto dadka noloshooda bedelay ayagoo waxba haysanin oo horumarka gaareen buugtay qareen akhriso si aadna horumarka ku gaarto hadaad jaamacad inaad aad rabto jaamacad ama science noqoto ama dhaqtarnimo noqoto ama engineer mid allah din aad rabto aad maxay ahaytay dadkii ka horeeyay waxaad rabto akhriso knowledge is a power wax akhristu maskaxdaada uu ku marqa maskaxdu kubciya maskaxdaada maskaxaan ahayn ayuu ku siiya wax akhriso number 4 qofku mar dadka horumarka gaaray waqtigoodu buug iyo qalin bay haystaan waad aragtay gaaladan suuqa markaan ka adeeganayno balaan waxeeda waxay rabaan in waxay habeenka markay seexanayaan buug iyo qalin yar bay qaataan sarirta markay tagaan number A A waa waxa ugu muhiimsan your masterpiece waa wax inaad aad samayso sida inaad iskuul aado sida inaad shaqada tagto waa wax aad ku qasban tahay inaad tagto oo aadan marnaba gafi karin A bay hore tagay ka dhigaan number 2 waa wax eega markaad dhamayso B waa wax eega markaad dhamayso aad ku xujisan karto oo inaad ku xujisa waa asna important inaad samayso number C waa wax marka u dambayso maalintu dhamaato aad hore u soo samaynayso adeeg inaad soo qabsato ama inaad maxay ahaytoy waxyaaba maaragtay necessary oo kaleeto oo maaragta laakiin aadna u baahnayn emergency marka waqti aanad qaban karto laakiin important inaad samayso sida guriga adeeg aduuna ku oolin oo kale waa inaad soo adeegataa maxay ahaytoy waxyaabahaas oo idin hadday maaragtay raashinku wax maaragtay layra un hadii aad bar qof kale inaad soo marta rabto hadaad rabto inaad maaragtay laakiin waa wax aan A iyo B midna ahayn number D you must ma ahan waa guri markaad timaado hadaad itaal heshana nadiifi hagaajiso hadaadan kaleetana bariba waad nadiifsan kartaa waa wax aad ama aad samayn karto ama aad iska dayn karto marka waa inaad waqtigaada waxa importantiga marka you must samay inaad maanta qabata ka raba sida ama shaqada ama iskuulka waa inaad ku darto B markaad waxa soo qabato B waa inaad ilmaha dhig kargeysa ka soo qaado maba huri kartid waa wax kowdii adan markaad waa dhigtay waa wax markaad ka soo noqoto ama shaqada ama iskuulka waa qasab inaad ilmihii soo barto soo qaado waa waxaadan dhaafi karin si waa wax
markaad maalinta soo dhamaysaa inaad soo qabata dii waa markaad guriga timaado for example inaad guriga nadiifiso kale inaad qof soo fiisad garayso kale waa wax aadna samayn karto aadan samayn karin marka bayoratiga a b c d e waa inaad waxaaga waqtigaaga kala qorshaysato waana sida dadka horumarka gaaray waqtigooda ay u qorshaystaan number waxa weeyaan waxaa idiin soo haray number 5 oo aan numberka u dambeeya number 5 waa ka aan ugu jeclahay number 5 qasaarahii markaad soo qasaartay waa inaad wax ka barato waa in aad waxbarashada aad xasuusnaato wixii aad ku qasaarto failure ama qasaaro waa jaamcad weyn waa cashar weyn waxa haddaad business intaad furato ku khasaarto cashar baad barato waxaad ka fikiraysaa maxaa qaldamay maxaadan sixin maxaan maanta different wixii mar walba khasaaro maskaxdaada waxaad kusoo khasaartay maskaxdaada kama baxayo waa cashar dhan wixii shalay aad samayso khasaarahaas keenayna waad ka leexanaysaa iyo waddadii shalay aad martay wadda aan ahayn baad maraysaa marka waa inaad xasuusnaato shalay wixii kugu dhacay inayna maanta kugu dhicin aad ka fikirtood iska ilaaliso waxaa laga yaabaa marya 2-3 inaad qaldanto waxaa la mid a arrimahaas guurka guurka hadduu midka hore kaasoo xumaado ka dambe waa inaad wax ka barataa oo kii hore kaa burburo ka dambe waa inaad wax ka barataa oo aad aada uga fiirsataa oo aad wixii kii shalay dhibka keenay aad maanta iska ilaalisa oo aadan shalay wixii reerka burburiyey aadan maantana ku noqon eed mar walba xasuusnanaataa shalay wixii dhacay iyo wixii aan burburkaas keenay intaad fariisato fikirto inaanu reerkan kale kaaga dhicin qasaaraha maxay ahaytoy qasaaraha anigu waa jeclahay qasaaruhuda waa wax noloshana bara maxay ahaytoy qasaaruhu waa waxa noloshana bara qasaaruhu haddaanan labadoydii wiil gaajo iyo biyo la-aan usoo aasi lahayn iyo dawo la-aan ma waxaan weligay baan afrika kasoo tegi lahaa soomaaliya kasoo tegi lahaa weligay soomaaliya dhex taagnaan lahaa maxay ahaytay waxa anoon shilin haysan isoo cirka iyo dhulka isoo orodsiiyey inaan aamino inaan noloshaan iska bedelo go-aanka adag i gaarsiiyey shil ama shal ama dhimo ama noolow laakiin noloshaan iska bedel waxay ahayd waa dhibkii ani caruurtayda meeshaan aadnay naga soo gaaray meeshaan caruurtayda waqooyi la aaday iyo qaxi soomaali iyo markaan la soo noqday dhibkii iga qabsaday marka qeyr aada u fara badan ayaan idin rajaynayaa weliga khasaarahaaga waxaad wax ka barato ha kuu ahaado shanta arrimood waa shanta qof kasta oo horumar gaaray oo dadka horumaray ay sameeyaan dadka horumarka gaaray number 1 subaxii early bay toosaan 4:30 ama 4:30 ama 5 salaad subax bay u kacaan salaada markay tukadaan dantooday qabsadaan ama salaad subax ka horbay kacaan haddii salaada waqti dambe la tukanayo annaga dalkan kanada joogo waqtigu waa isbedbedelaa marka waa early morning intuu dadku waa inaad kacdaa intaan dadku soo toosin un caruurtaadu soo toosin nolosha horumarku halkaasuu ka bilowdaa iyo dadaalku subaxii waa inaad early kacdaan number 2 waa inaad waxa aad rabto inaad ku horumarto dadka kaaga horeeyo kusoo horumaray waa inaad la saaxiibtaa ood ku dayataa oo aada raacdaayood ka barataa number 3 waa inaad wax akhrisataa ama diin ama maadi mid alla midkii waxa aad rabto aad ka helayso waa inaad wax akhris ka barisaa waa inaad mar walba waxaagu siday ku hagaagi lahayeen meeshaad rabto saaad ku gaari lahayd waa inaad wax akhrisataa wax aad rabto wax ku saabsan oo dadka buugta laga qoray waa inaad akhrisataa akhrisku mar walba maskaxdaadu koriya maskaxdaadu kobciya idea iyo fikrad ka maqneyd ba ku siiya number 4 waqti waa inaad waxaad bari samayn lahayd caawo balaan garaysataa mar walba oodna bayoratiga kala doorata a b c d waxaad kawdi samaynaysa wixii ku xiga wixii ku xiga si aanad u hilmaamin waa inaad meel ku qorato ood habeen walba bari aad balaan garaysanaysataa hadduu ilaahay nolosha nafta kugu simo number 4 waxaad kusoo khasaartay khasaarahaagii waa inaad wax ka barataa waa inaadan hilmaamin wixii shala aad kusoo khasaartay oo aad rabto inaad ka carartood iska bedelayso waa inaadan hilmaamin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intaana waxaa inoogu dhammaaday 5 arrimood
oo qof kasta oo horumaray uu sameeyay. Cadaan iyo Soomaali. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.